aad iyo aadaan fawsiye ahaan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo aan ku macsalaameeyo maaragtay hawshan quruxda badan dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa soo koobaya hadalka guddoomiye adiga iyo dhammaan jaamacadda madaxdeeda waa mahadsantihiin. Daahfurka aan daahfurayna CT scankan maanta wax badan uu taraaya, waa laga wada hadlay, dhakhaatiirtii hadashay iyo madaxdii hadashaa sheegtay kuma noqonaayo. Waa bogaadinaynaa sababtoo ah qof Soomaali ayaa ku baxsanaya oo lagu daaweynaya markii baaritaankan loo sameeyo. Wadashaqaynta Sumayd, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa guddoomiyaha iyo dhammaan isbitaalka. Xilli dhib aad u weyn uu nagu haya COVID-ka ayay irdaha noo fureen, runtii maxaba gaaran u hayaa. Waana meel walba laga shegsheega la yiri qofkii aad wax badan u tiri karin, marka waa idinka mahadcelinaya mar walba. Taas Soomaalida dad fiican waaye, waxaa naga maqan xoogaa coordination, laakiin dhib markuu jiro aad iyo aada laysu kaalmeeya. Marka isbitaalada inteeda kale magaalada waa ku dhiirigelinaa wasaaradda isbitaalada dadka danyarta loogu adeego oo aanan bixin karin qarashka ugu yar magaalada, mararka qaarkood door bidaayo inay guriga ku dhintaan. Waa aragnay cunugaan ma geyn karo digfer ama isbitaal kale, guriga ha iigu dhinto sababtoo ama bixin karo inkubatrishadii loogu talagalay waqtiga uu dhibkahay. Waajibaa naga wada saaran ma aha wasaaradda, qof kastoo Soomaali ah, qof kastoo cilmi leh, qof kastoo caqli leh, dhaqaale leh, waajibaa saaran. Dowlad keliya ma aha, dhammaanteen waxaana wada saaran waajib inaan isu kaashanno, aan isgaarno. Waa waajibna wada saaran. Guddoomiye, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaynaa garab istaagaadii waqtigii dhibka badnaa iyo runtii qaybta aad ka qaadateen adiga iyo isbitaalada kale iyo jaamacadaha ku yaala wadanka, khaasatan magaalada Muqdisho, sida isbitaalka dhallaanka iyo hooyadii dhallaanka Banaadir. Runtii dhismihii la dhisay awoodiinu ku yimid Ilaahay ka sokow. Isbitaalkaas wasaaradda iyo waxay kaashataa hay-adahan deeqda bixinaya, laakiin deeqda waxaa tan ugu fiican waa tan walaalka uu bixiyo, qofka qofkiisa ka naxaayo uu bixiyo. Sharafaa leedihiin adeegan maanta la furaayo. Waa hubaal in dad badan oo meelo badan aadi lahaa ay u fududeynayso in inta lagu baaro laguna daaweeyo. Dadkaas hadda aan kasoo hadlayno isbitaalada publica lagu daaweeyo oo kharashka aan haysanin, kaalmo weyn laga helay. Public iyo private inay wada shaqeeyaan aad iyo aaday muhiim u tahay. Waa ognahay annaga wasaaradda caafimaadka daannahay, isbitaalada gacanta aan ku hayno, dhibka aan ka marayno. Adeegyada asaasiga mararka qaarkood aad iyo aaday ugu dhib qabnaa, laakiin nama celiso. Dowlad xabad kama oga arrintaas. Wasaaradda iyo isbitaalada agaasimayaasha shaqaalaha mararka qaarkood waxaan arkaa qofkii ka yimid gobollada oo qalliin free meesha loogu sameeyey inuu noqdo xataa qarashka baabuur raaca iyaga ka aruuriya, shaqaalaha intooda kale oo dira. Marka waxaan u maleynaa sadaqo ka weyn taas ma jirto. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa inaan ka fekerno qofkeenna masaakiin ma rabo inaan dhaho, qofka awooddiisa dhaqaale ay hooseyso, kii dhaqaalaha leh inuu bixiyo si aan u kabar garayna kan aan awoodin. Waa waajibna wada saaran dowlad, shacab, civil society, you name it. Marka adeegan maanta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waxaan rabaa khaasatan inaan u mahadceliyo Dr. Cumar Xasan iyo gruubka inta ka shaqeynaya oo runtii nooga hooseeya, riskigeeda naftirkeeda qaadanaya, noo sharxaya, ka taxadaraya. Jazaakumullaahu khayr. Waa mahadsantihiin wada shaqayntiinna meeshaas ha kasii socoto. Isbitaal waa qof Soomaaliya lagu daaweynaa, ama qarashaa laha haysto ama yuusan haysanin, laakiin il khaas aan ku wada eegno dadka masaakiinta ah oo dhaqaalaha aan haysanin oo u baahan taxadarka gaarka. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinna sharafay noo tahay. Aad iyo aadaan fawsiye ahaan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo aan ku macsalaameeyo maaragtay hawshan quruxda badan, isbitaal Sumayd iyo jaamacadda Simad,
جزاكم الله خير إلى أين محايد كرج وحبضنا في عن إن ما أردت مستقبلك أدوى قبطان إذن كورن شكرا جزيلا السلام عليكم.